wamaadsantahay cusmaan adiga iyo dadka soomaaliyeed ee daawanaya warbaahinta qaranka ama dhegaysanaya. Dabcan safarka madaxweynaha sidaad la socotaan waxa uu ku saabsan yahay inuu u kurgalo xaaladda dhulka laga xoreeya khawaarijta, iyo sidoo kaleeto inuu dabcan dhiirigeliyo oo uu maaragtay talooyinka ay u baahan yihiin iyo garab istaagga ay u baahan yihiin uu u muujiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta. Magaaladan Aadan Yabaal waa magaalo runtii istaraatiiji ah oo taariikhi ah oo calaamad u ah dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Imaanshaha madaxweynuhuna waa calaamad kale oo muujinaysa ka go'naanshaha dowladda Soomaaliyeed ee in dalkan laga cirib tiro khawaarijta, in dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garab istaago, in muxuu ahaa madaxda qaranku ay muujiyaan heerka ay ka gaarsiisan tahay, in muxuu ahaa ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dowladdu ay leedahay ay tahay nimankaas cadowga ah, in dalka iyo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa laga badbaadiyo. Dabcan waxay ku soo aadaysaa waqti aad iyo aad u muhiim ah, waqti khawaarijta xooggeedii ugu badnaa la jebiyey, waqti hadda ay muxuu ahaa loo diyaar garoobayo dabcan maraaxil kale oo dhammaystir ah oo khawaarijta la rabo haddii ilaahay yidhaahdo in maaragta la dhammaystiro. Dadka Soomaaliyeedna abaartii iyo colaadii muxuu ahaa inteeda badneed ay maaragta soo dhaafeen. Bishan oo kaleeto, bisha Ramadaan, kooxda khawaarijta arshaan deegaankan iyo degmadan deegaanada ku xeeran waxay kusoo geli jiray dhaqaale aad u fara badan. Hadda dhaqaalahaasi inta badan gacantooda waa ka baxo dadka shacabka waa ku xirooneen. Saamayn intee le'eg ayay ku yeelanaysaa? Runtii horta dowladda Soomaaliyeed insha allah waxay soo saari doontaa warbixin ku aadan guulaha laga gaaray dagaalka dhaqaale khawaarijta lagula jiro kama hor dhacayo, laakiin calaamad ka mid a calaamadahaas waa dhulka laga saaray khawaarijta iyo in la ciqaabay oo la laayay inta badan dambiilayaashii dadka lacagta ka urursan jiray ee xaaraan ku nooleyaasha ahaa. Magaaladan Aadan Yabaal oo aan joognahay waxay ka mid ahayd meelihii ay dadka masaakiinta ah dhibaatada weyn ay u geysteen.